مسؤولين تقول كتوك دارية دل مدى برعاية كغيب غلي مناسبة لغو فرية اسكول نوعي سكو عصبية هاي دل كسومالي لانا لغو براندونا علمي قبيرها اسلام مركز نفكر كي سيمال قلين تي سبو لها دكتر احمد حاج عسن عود ومشاريع بدن ودن كوحترولة كير قلية دل كنتي وكسونا مناسبة داسي وحكا اللي مسؤولين تمال قلية فرية دوكسيقان وغور ريا دكتر احمد حاج عسن عود وعين شرحين اساس كدوكسيقان يباهيات كيانين دوكسي نوع أنا لغير قلية ديغان كبير إن إتوبيا وحكويا لا دوكسيقان دوكسي لام بدا وعقر فليها وعقر فتكن كهل كولج باليها إن منهجك وكان كقادنا يو مدلا يكدقيا نشقدا وحكا صوب حيقوف حرف الله oo aan isagu ahayn ninka ee u baahan in FAO soo raacana aan ahayn ee ninkan weyn ee hadii la hay ka dhigayo xoolaha iyo cawska sagaag baxeen aan ahayn ee ninkii dhexe ee aha hadii la hay ka dhigayo vocational training ka soo baxay labadaas ay u soo saaraya ee dugsiga dhaqaale badan ku baxay weey waa hooy waxaan ugu talagalnay shan qof inay Soomaaliland gobol kasta ka yimaadaan beerna todoba qof hadii la ay ka dhigay laga qaato iskuulkani dee horta waxa uu ku yimid run ahaan waa abaarihii bay ku timi 2010 ilaa 2012 socday ka rabnay iskuulku project uu baahan yahay ilaa 400 kun ku dhaw sanadkii oo mushaarkii macallimiinta iyo boardingkii iyo cuntadii iyo wixii oo dhan ah beerihii wixii biya ay u baahnaayeen oo dhan ah marka kontonkaana inaannu dawladda ka qaadno anaanu konton aanu la ku faadhacno maanta iskuulkani waxaan rabnaa inaannu furro oo sabtida ay lessons ku bilaabmaan iskuulkani waxa la rabaa cuntadiisa inuu isagu soo saaro oo ay maalinkan maanta syllabuskii waa noo diyaar waxa ka mid ah xoolihii iyo sidii la isugu wadi lahaa cuntada la soo saarka marka iskuulkani waa iskuul unique oo aan Soomaaliland ka furay iyaguna hadalno boogaadin dhiirigelin iyo ducaba isugu jiray ka soo jeediyay buraasab ku xigeenka Togdheer Maxamed Diiri Xayd duqa degmada Burco Maxamed Muraad Isiduwa wasaaradda waxbarashada Togdheer Xasan Jaamac Abwaan Hadraawi gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Salaban Dirin Cabdi Injineer Faarax Xuseen xildhibaano aqoonyahanno cuqaal Xubno Qurbajooga gudoomiyihii hore ee xisbiga kulmiye gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale dhammaantood waxay dhiirigeliyeen mashaariicda noocan ah ee waddanka waxtarka u leh cid alaale cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dalka iyo horumarka ka qayb qaadanaysa waa mahad celin waayo howlahani waa howlihii dawladdu lahayd waxaa qasaba ummadda caqligoodu shaqeynaya inay contribute gareeyaan waxyaabihii dawladdu qaban lahayd ka gobol ahaan waxa maanta sharaf weynaa waxa qiimeynaa iskuulkan beera ee kii horeeyo gobolka Togdheer laga furo ah waxaanu markaa soo dhaweeyna in alla intii ka qayb qaadatay ee Dr. Axmed uu horeeyo iyo inta kaleba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Mustafa Cismaan magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burco